marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa dhalinyaradii iyo dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dagaalka muddada 3 beriya ka socda Gurceel. Runtii dagaalkaas haddaan nahay horumarinta nabadda Soomaaliyeed aad ayaan marar badan baaqay uga dirnay. Haddana waxaan leenahay dagaalkaasi dagaal munaasaba ma ahan, xal la joojiyo, xilligeedna kuma soo aadin. Su-aashaada markaan u soo laabto, Cabdicasiis, marka la qorsheynayo doorasho sideedaba agenda settingka waxaa ku jira in laga fikiro security-ga, in laga fikiro waxyaabaha challenges-ka ee ka hor imaan kara doorashada. Su-aashaada si hoose haddaan usii galo aan galmudug istaagno, waxaad dareemaysaa aqalkii sare dalka waa la soo wada dhammeeyey, wuxuu ku dhammaan yahay galmudug, waxayna ahayd xilligii ugu munaasabsanayd ay ahayd in lasoo dhammeeyo. Waxaan isleenaa waxyaabaha dib u dhaca inta badan keeni kara conflict-yada ama violence-ga ku soo aada xilliyada doorashada inta badan waxay keenaan dib u dhac doorasho, waxay kaloo keenaan sidoo kale in doorashadu istaagtaba haddii ay socotay sida hadda galmudug ka muuqata, oo xubnaha qaar inta lasoo xulay xubnihii kale jaanis iyo fursad loo la'yahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa hadhowtii dambe markii doorashadu dhacday inay saameyn dambe ay ku yeelato natiijada. Marka aaday u xuntahay runtii, waana ka xunnahay xilliga ay ku soo aaday colaadaas. Waayahay dalka meelo badan ayay ka jiraan falqalada siyaasadeed oo keeni kara gacan ka hadal. Dhowaan dhibaato ayaa ka dhacday magaalada Barawe ee Shabeellada Hoose, mar la dhisayay golaha deegaanka ee halkaasi. Haddana Gurceel dagaalo ayaa ka jira oo urur ka mid ah ururada siyaasiga ah oo hubaysan iyo maamul goboleedkii halkaas ayaa ishaya. Siday kula tahay doorashooyinka la rajaynayo in 275 kursi ee golaha shacabka la doonayo meelaha loo asteeyey in lagu qabto iyagoo dhibaatooyinkaasi ay jiraan? Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood marka la dejinayo blaanka ama qorshaha loo baahan yahay in doorashadu ay u dhacdo, waxaa loo baahan yahay in aad focuska loo saaro xaaladda dalkaada uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa hadda arrinta Barawe oo kale in security ahaan iyo bulshada heerka ay ka taagan yihiin arrimahaas, maaragtay is-aaminida iyo wax wada qaybsiga, in ay wax u dhimanayeen in dib u heshiisiintooda iyo laga hormariyo. Laakiin midda deegaamada, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed oo qubarahi ay ka fikireen, haddana waxaa laga yaabaa awoodda dalka iyo capacity-giisa iyo security ahaan iyo dhaqaale ahaanba in challenge aan lagu xisaabtamin ama caqabado aan lagu xisaabtamin inay ka imaan karaan labada degmo, sida hadda kaaga muuqata Hirshabeelle oo kale, sida hadda kaaga muuqata Galmudug oo kale oo iyada lafteeda arrimo badan oo siyaasadeed ay dhex maquuranayaan, sida kaaga muuqata Koonfur Galbeed oo iyada lafteedu culaysaad badani hadda ay kasoo kordheen Barawe. Marka waxaad u malaysaa challenges-ka inaan lagu xisaabtamin caqabadahaas imaan kara marka doorashada loo istaago, inaan lagu xisaabtamin aad u malaysaa resource-ka iyo dalka xaaladda uu markii hore marayay, in aan in badan maaragtay aad loogu fiirsanaa laga yaabaa, laakiin weli wax badan aan sixi karnaa. Way ma dib u dhac ayay u keeni karaan mise in doorashadu ay istaagto? Arinta haddii aad sii sharaxdo. Waxaan isleeyahay haddii maskax fadhiisa looga fikiro, istaagis ma keeni karaan, laakiin dib u dhac hadda saanayba ku keentay waad ogeed kalandarkii doorashada ee lasoo saaray inta mar ee la bedelay. Mararkaas tirada badan ee la bedelay, dabcan caqabado aan lagu xisaabtamin ayaa mar walba imaanayay oo ama ka imaanayay tiimka actriska ee saameynta ku leh siyaasadda ama kuwo kale external aan lagu xisaabtamayno, hadda ururka siyaasiga ama tiimka Al-Sunna oo markii hore galmudug wax ka dhisay oo hadda arrintoodu ay soo korortay. Waxyaabaha lagu xisaabtamaya ma ahayn, Barawe wax lagu xisaabtamaya ma ahayn. Marka waxaan isleeyahay gaab yar ay keeni kartaa, waxayna u baahan tahay wadahadal iyo heshiis siyaasadeed in lagu wajahe markastoo qaab colaadeed iyo dagaal lagu wajaho, waa markasta oo ay sii fogaanayso waqtiga doorashada, saameynta bulshada iyo sidoo kale kalsoonida natiijada doorashada ka imaan doonta, waxay wax badan u dhibaysaa arrintaas colaadda ay. Marka gacan ka hadalku mar walba asagaa daran, asagaana keeni kara inay hawshu istaagto, laakiin wadahadal iyo wixii kaloo isafgarawaa siyaasadeeda waa laga heshii karaa haddii laga wada fariisto, waa interestigana waa la miday karaa. Waayahay ka nabadgelyo ahaan, maxay ku dambeyn doontaa xaaladda dagaal ee ka jirta gobollada dhexe, gaar ahaan Gurceel oo isku hayaan Ahlu Sunna iyo Galmudug? Aad u mahadsan tahay. Arrinta Gurceel runtii markii hore qaabkii lagu wajahay waxaa laga yaabaa inuu degdeg badan ku jiray. Waxay ahayd arrintaas in lagu wajaho si wadahadal ah, loo dulqaato, la dheereeyo dadka inta badan arrintaas saameynta kule ee soo dhexgelaya in la badiyo. Hadda iyo dan waxaa laga yaabaa dagaala la galay
sida caadiga ah bini'aadamka dabiiciga u ahna maba dhacdaba in inta dagaal meel lagu qaado khilaafkii jiray lagu xaliyo lagu soo dhameeyo wada hadal ay u soo laabanaysaa waxa ku dhamaaday wiilal tiro badan muddadii saddexda maalmood ahayd muddadaas saddexda maalmood ahayd inaan wax ka barano ayaa loo baahan yahay oo la yiraahdo biri subax waagu markuu biriyo sidii saddexdii maalmood la soo dhaafay loogu kala hayay aan loo kala hayne waxaan u baahanahay in maskaxdu shaqeyso la yiraahdo aan ka wada fariisano aan wada hadalno waxaan aaminsanahay labada gruubba markaan culays badan ayaa saaran oo ama siyaasiya fadeexad badan oo waxaa saaran labada dhinacba in dadka soomaaliyeed maanta aysan u baahnayn in laysdilo marka labada dhinacba waxaan u baaqaynaa in wada hadalkii iyo gogoshii lagu soo laabto arrintaasi markasta gogosha loo soo laabto waxaan aaminsanahay insha allahu inay fududaan doonto ay ku soo laaban karto hanaankii caadiga ahaa runtii haddii waxaana ay yihiin interest siyaasadeed way dhacdaa inta badan waxyaabaha xilliga doorashada la qabanayo dal burburay oo kabasho ku soo jirana way ka mid tahay in dadka hubaysan maleeshiyaadka inta badan banaanka jooga xilliga doorashadu waa xilliga ugu habboon ee lasoo xareeyo waa xilliga ugu habboon inta badan interestigooda laga dhex tuso in hab siyaasiya ay ku heli karaan ay joojiyaan xabadda iyo dagaalka waa xilligii lasoo xarey lahaaye waxaan aaminsanahay inaysan ahayn xilligii maanta la ceyri lahaayo lala dagaali lahaa maahanba waayahay ugu dambeyntii doorashada soomaaliya ee golaha shacabka ee iminka la doonayo in la bilaabo walow aan weli lasoo dhammaystirin kuwii aqalka sare maxay kugula muuqataa ka nabadgelya ahaan inay ku bilaaban karto ama ku dhammaan karto maadaama meelaha qaar khilaafyo siyaasiya iyo kuwo gacanka hadal dhaliyay ay jiraan waxaan is leeyahay mudan cabdi casiis arrintaas waxay u baahan tahay runtii in dib loo qorsheeyo lagu laabto caqabadaha saxda ee jira la aqbalo dalka iyo xaaladda ee soo kabashada ee uu ku jiro in ayada lafteeda la tixgeliyo dib loo qorsheeyo arrinta kalandar saxanna dib loo dejiyo oo suuragal ka dhigi kara in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo lasoo dedejiyo dalalka burburay sidaan oo kale inta badan marka ay doorasho gelayaan runtii dib u dhac kastaahi wuxuu sababaa shaki badan marka waxaa inta badan loo baahan yahay in degdeg badan la sameeyo laga fekero arrintan doorashadu sida ay waqtigii loogu talagalay ugu dhici lahayd laga fekero in dadka maqan inta badan wax tabanaya loo soo xarey lahaayo qaar ka mid ah haddaan lasoo wada xarey karin intooda badan loo aqbal sii lahaa marka waxaan is leeyahay dib u dhac badanaa dhacay dhowr mara kalandarka la bedelay laakiin markaan wax badanaa la bartayo waxaan is leeyahay kalandarka haddii dib loogu laabto qorsheyn saxan in la samey karaan aaminsanahay aad iyo aad buu maadsan yahay kaasi wuxuu ahaa Nuur Cali Diiriye oo ah agaasimaha hay-adda horumarinta nabadda oo inala falanqeynayay xaaladaha ku soo kordhay arrimaha nabadgelyada ee doorashooyinka Soomaaliya oo ay ugu horeyso dhibaatada dagaalka ka jira magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeya ururka Ahlu Sunna iyo maamul goboleedka Galmudug oo markaasi maalintii saddexaad halka ka jira barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli la socotaan si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Puntland waxaa maanta markii ugu horreysay ka qabsoomay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah oo muddada 23 sano ay dhisan tahay dowlad goboleedka Puntland markii ugu horreysay laga suurto geliyey doorashooyinkaasi meelaha maanta ay ka qabsoomeen doorashooyinka waxa ay kala yihiin degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl waxaana golayaashaasi deegaanka ku tartamaya 8 xisbi siyaasadeed oo Puntland ka jira iyadoona markaasi laga codeynayo 54 xarumood oo dadka codbixiyaasha ah ay codeynayaan waxaana loo tartamayaa 87 kursi oo golaha deegaanka saddexdaasi degmo ah iyadoona uu si rasmi ah maanta magaalada Qardho uu doorashadaasi ugu daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani dadweyne aad u fara badan oo gudaha iyo dibadda ku nool oo Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maanta markii ugu horreysay Puntland ka bilowday haddaba
waxaan sameyn doonaa falanqeyn arintaasi la xiriira waxa ay ka dhigan tahay sida ay ku suurto gashay iyo waxa laga macaashayo doorashooyinkaasi waxaana falanqeynta inagala qayb galaya Burhaan Axmed Taahir oo ku sugan Puntland magaalada Garoowe iyo Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax oo ku sugan Minneapolis waddanka Mareykanka Cabdiqaadir qadka Skype-ka ayaa maqal iyo muqaal araga ayuu si toos ah ugu jira halka telefoonka Garoowana uu ku jiro Burhaan Axmed Taahir labadiinaba habeen wanaagsan waan idin soo dhaweynayaa waxaan ku hormarayaa Burhaan Axmed Taahir maxay ka dhigan tahay Burhaan in Puntland 23 sano kadib ay ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ee maanta saddexda degmo ka bilowda marka hore waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo daawadayaasha Universal TV Cabdiqaadir runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhiga oo dadka reer Puntland iyo Soomaalida ma garanaysaa muhiimad weyn u leh reer Puntland waxa ay xaqiijiyeen ama ay doonayaan in ay rumaystaan mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu muhiimsanaa waxa axdigaasi u dhigay in qodobo dhowr ah maamulka kumelgaarka la dhisay uu fuliyo oo ay ka mid ahayd in dalka maaragtay doorasho ay ka dhacdo oo madaxweynaas labaad lagu doorto doorasho qof iyo cod ah taasoo la sugayay muddo maaragtay 22 sano ku dhow marka waa run runtii in dadku ay xaq yeeshaan oo maaragtay awooddooda dastuuriga ay xaqooda dastuuriga ah ay ku doortaan maaragtay hoggaamiyaashooda arrintaas marka waxa weeye runtii arrin weyn oo qayb ka ah xaqiijinta himiladii dadka reer Puntland ay kala ahaayeen ismaamul gobolkooda way yahay dhinaca magaalada Minneapolis ee Mareykanka qadka Skype-ka ayaa dhaadaya Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax waa sidee aragtidaada maxayse ka dhigan tahay in Puntland 23 sano kadib maanta ay ka hirgasho doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka marka horeysa walaalahayga Universal TV ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland Burhaan dhamaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh walaal macan arrintani waxay ka dhigan tahay arrin farxad gelinaysa guud ahaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Puntland inay tahay talaabo hore loo qaaday in muddo 13 sano ah aysan ka dhicin wax doorasho ah ayna tahay markii ugu horeysay dadka anigu haddeer aan ugu weynahay aanan xataa soo gaarin waqti aan kaga qayb galo fursadaas codaynta ah marka maanta inaan u helo fursad anigoo isku tirinaya dadka waaweyn waad qiyaasi kartaa marka wax maanta laga sheekeyn karo maaha xaqiiqdiina mahadda waxa iska leh si kastaa lagu kala aragtid waraado madaxweynaha maamul goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani haddii ay arintani sida hadda saddexda degmo tijaabada ay ku soo dhamaato inta kalena ay hirgasho waxay galeysaa legasigiisa waa maalin farxadeed baan oran karaa maanta walaal wayahay aad baa umaasan tahay dhinaca waxaan aadayaa Burhaan Axmed Taahir garowa sida tooska telefoonka ugu jira Burhaan tusaalaha waxaa loo soo qaadan karaa Soomaaliland oo sameysay doorashooyin noocana oo kuwii ugu dambeeyay dhawaan ay ka dhaceen waxaana lagu eedeeyaa in wili ay isku dhex milan yihiin adeegsiga qabiilka iyo doorashooyinka dimuqraadiga haddaba maxay kuwani kaga duwan yihiin kuwa Soomaaliland ay horey u qabatay waxa weeyaan horta doorashada iminka dhacaysa oo saddex degmo oo hordhac ah waa doorasho hordhac ah konton degmo in ku dhow oo Puntland oo dhan ayaa saddex degmo hordhac u yihiin taasna waxaa loogu talagalay in iyadoo la tixraacayo 2013 doorashadan la mid ahayd oo hal mar
لدوني اللي قبته بطلان حلقي مامولكي عبد الرحمن فرولة وتعسينا دباتا يتمي درت الهكي مالنتي وذب بيسي إن مقرنة هاي دولة دولية إن سدح لان دقمو سيوخ دع لوسي قبته خلالات كاللقاء برطو مركا حق برسمو إيو حق مامول إيو حق شرعبة مركا لوقف عيستو إن دقمو ينكدن بيه وبدن وإلا يا كنتم وحكو دوه إن مركا أيقونا نساعقو اللعنة يكو دعان مركا كما هذي كرو دورشين كان سومالي لان إيو عقبديها إلى هاي طبعا وحن فيها دورشين دم بس سومالي لان كده عادي والله بد دورشوا أو إستسارنها أو دولها حوسة إيو تمر أو على شلعنا هي وده عادي مركا وحن فيها إن ما دام مركا يقول يسوي لان دورشان لقي قبنا يعيش هاي إن وحلاقة برندونو دباتك استوت ما ده عقبلك استوت ما ده إن وحلاقة برندونو أي ونادين دونتو دورشون كسوس على ما دام إلا يا حتى عبشون كإيمان يا يأنتي أولم سعودي يخلات كده عيا أنت أدم يراين أو معمول جد يا معمول يا دورشون كتيب كلي رادو إنكم الجركا إيو أحزاب ترى ترتمى سو رز يا سو ترتمى يا إنتوا أيوة كاين إن أي سيد وحش عدان أي غالي كاين جمع سايستين walaalow ma tusi aanu dhamaaday ilaa iyo hadda saacadan aan joogna maana maqal martay wax cabasho ama qeyla ama dhibaato soo dhacay marka hadii sida ay ku dhamaato runtii waa arin wanaagsan weeye ee wixii dhibaato oo ama dhaca inta doonto la hadlay kaateen waxa la tahay inay kulli kamid noqon doonto casharada la baran doono arin kasta oo iyo maanta Soomaaliya ka dhacaysa oo doorashooyina runtii wax weeyaan ma dhisirro waxa noqon doonta maanta caqabad aan bay noqon doonta laakiin waxa muhiim ah in waxa dhacaya dadku ay qaali ka wada yihiin yarna u yihiin maarta in la isla saxo ilaa meesha u dambeysa marka runtii waa mid wax laga baran doono hawl kasta oo la bilaabana de waxa leedahay caqabadaheeda iyo casharadeeda laga bartay ilaa laakiin waxa socdo oo ay tahay in doorashooyinkan Puntland ay dhacaan oo ay Puntland ka gudubto hannaankii magaraasha wax ku qaybsiga qabaailka loona gudbo hannaanka axsaab badan oo dadka awood u siinaya in ay xukuumayaashooda hoggaamiyaashooda ay ku soo doortaan codkooda iyo taladooda ay ku soo doortaan oo taasina ay tahay mid xoojinaysa dowladnimada iyo xasiloonida iyo maamul wanaagga wayahay Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax suurtagal ma tahay doorashada soo socota guud ahaan Puntland in laga hirgeliyo doorashooyinka ku saleysan nidaamka dimuqraadiyadda ee maanta bilowga walaal suurtagal way tahay anigana hadda kor baan Universal TV aan kaga hadlay markuu joogay Cawil iyo Deeq labadaba xaqiiqdii waxaan iri hadii sanadka u horeeya la bilaabo waa macquul in ay ku soo dhamaato 5 sano in la hirgeliyo dimuqraadiyadda inta ka dhiman oo la dhameystiro laakiin waxa meesha ku jira waxay tahay in la fahmo ummadu ay fahanto in loo codeynayo urur hadda codeynta la codeynayo waxaad moodaa xoogaa yar baa ku jira oo confusion ah waa bilow dadku waxaad mararka qaarkood arkaysaa qof oranaya hebel baan u codeynaynaa waa u qalmaa waxaad moodaa inay dadku xoogaa wali aysan fahansanayn inay u codeynayaan madaxweyne iyo inay u codeynayaan urur hadda ma aha waxa loo codeynayaa xildhibaan ma aha qof madaxweyne u tartamaya ma aha waa dimuqraadiyadda iridii laga galay waa bilowgeeda dadka marka in la fahansiiyo hadda degmooyinka dhiman sida walaalkay Burhaan sheegay inaan wax ka baranno way saddexdan degmo oo tijaabada what have we learned inaan ka baranno waxyaalaha hadda dhacaya oo ay ka mid tahay fahanka hadda koorna waan ka hadlay fahanku inuu yahay waxa ugu muhiimsan oo ummadu ay caqabadaha imaanaya lagu hor istaagi karo kow ay ka mid tahay in ay ogaadaan dadku waxa ay u codeynayaan waxa loo codeynayaa waa city council city councilka marka loo codeynayo hataa shakhsiga city councilka noqonaya golaha deegaanka loo codeynayo waxa aad u codeynaysaa waa urur siyaasadeed waxa dooranaysaa waa urur siyaasadeed marka inuu qofku saas fahmo ayaa loo baahan yahay taasana muhiim ah wayahay Burhaan suurtagal ma tahay su'aal midaas la mid aan ku weydiinayaa in doorashooyinka soo socda guud ahaan Puntland laga hirgeliyo doorashooyinka nidaamka dimuqraadiga ku saleysan runtii doorashooyinkan waxa ay Puntland doorashooyin ka dhacaya oo qof iyo codkaahi waa laba heer weeyaan oo isku xiran heerka koowaad oo ah
hadda ay ka qayb galayaan ururo siyaasadeed oo ilaa iyo 9 urur oo kale ay ka qayb galayaan, dabadeedna golayaasha deegaanka ay u tartamayaan, tartan kale natiijada ka soo baxda dhammaan marka la isku daro natiijada ka imaan doonta degmooyinka oo dhan 3 iminka maanta loo codeeyey, natiijada ka soo baxaysa iyo inta arsan oo maarta kufumeeya degmo ku dhow marka ayaguna ay dhacaan la isku daro natiijooyinkaas urur walba wax la helay ayaa kasoo bixi doona dabadeedna. Waxaa la rabaa in halkaa kasoo baxdo 3 urur oo noqon doona xisbiyada siyaasadda oo Puntland yeelan doonta oo u tartami kara iyagu marka doorashada baarlamaanka u tartami doona oo qof iyo cod ugu tartami doona. Marka ururka ku guuleysta aqlabiyadda ma garanaysaa baarlamaanka ayaa marka dabcan madaxweynaha yeelan doona oo waxay noqon doontaa marka doorashadaasi mid halkaa ku dhamaatay cycle-ka ama maarta meertada doorashadu. Marka tani waa tallaabadii koowaad, waa xaweeyaan doorashada qof iyo codka ah oo taasna ay kasoo dhalan doonaan 3 xisbi ee marka Puntland u tartami doona baarlamaankeeda yaa ma garanaysaa halkaa ka dhalan doona. Dabcan waa sida Soomaaliland oo kale ay noqoto, 10 sanaba mar ayaa la furi doonaa ururada sida iminka loo furay oo kale. Marka waxa way isku xirayna haddii marka doorashooyinkani Puntland dhammaanteed degmooyinku ay si guula ku dhammaadaan, dabcan waxaan rajaynaynaa intan baarlamaanku sida ay noqon doonto dabadeedna marka tareenkii dimuqraadiyadu uu si wacan u dhaqaaqay oo halkaa uu kasii socon doono. Marka waxa weeyaan waa arrintani waa tallaabadii koowaad weeyaan runtii oo asaaskana ahayd dadkana baraysa hannaanka doorashada iyo ka qaybgalkeeda iyo macnaha ay samaynayso oo waxa laga arki doonaa xildhibaanada usoo bixi doona dowladaha hoose, maamulada degmooyinka xildhibaanada usoo bixi doona oo maaragtay ka imaan doona dabcan axsaabta kala duwan siday u kala badsan doonaan ilaa garanaya. Marka habkaasa laga arki doonaa dadku inay yimaadaan madax lasoo doortay oo lala xisaabtami karo oo hadda ay wax bixiyaan baritoole ma garanaysaa ururkii ku guul daraysta ma garanaysaa maamulkii iyo degmadii isagu hantiyey. Dabcan wuxuu ka arki doonaa natiijada usoo bixi doonta tan dambe golaha baarlamaanka. Marka waa hanaan la iskula xisaabtami karo, waa hanaan dimuqraadiya, waa hanaankii Puntland ma garanaysaa dhowrii 20 sano ay ka dursugayeen. Waan isleeyahay hadda ayaa ay riyadaasi in ay rumowdo ay bilaabatay. Marka waxaan rajaynaynaa waa niyad wanaag badan baa ka muuqda shacabka iyo dadka iyo maamulka oo runtii aad u dadaalay guddiga doorashada si wacan u shaqeynaya. Marka rajaynaya insha allah. Waayahay Burhaan, weli su-aalihii aan idinka weydiinayay xaaladaha la xiriira doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland maanta ka bilowday Burhaan iyo Cabdinaasir ay ka qayb galayaan falanqaynta ayaan ku guda jirnaa. Urur siyaasadeedyada ku tartamaya kuraasta doorashada golayaasha saddexda degmo ee maanta ka bilowday Puntland, ururkii ugu guuleysta ama ururkii ugu kuraas bata muxuu ka macaashayaa ama uu ka helayaa? Waxaan su-aashaasi ugu horreyn weydiinayaa Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulla Qadax. Walaal aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ka macaashayaa waxay tahay horta saddexdan degmo waa tijaabo. Waxaan rabaa inaan marka background yar aan bixiyo sababta keentana waxay tahay annaga keligeen iskama taageeri karno dhaqaale iyo inaynu dimuqraadiyad samayno. Marka international community-gu waxa ay soo go'aamiyeen xaggooday ka timid in saddex degmo oo tijaabo la sameeyo, waayo deeq bixiyaal ayaa waxaan inaka caawinaya si loo ogaado waxaan inay hirgeli karto inaan hirgeli karin. Of course way hirgeli kartaa, ummaddu wax badan bay sugeysay. Allaha khayr siiyo dowladdaanina waa try garaysay. 8 urur baan u malaynayaa, ururada 10 waxaas ay ahaayeen, laakiin hadda 8 baan u malaynayaa, 9 baa ka qayb galay. Dabcan waxay ka macaashiyaan waxa weeye saddexdan degmo golaheeda deegaanka sharcigooda suu u dhigan yahay tibeeg baan jeclahay. Saddexda urur oo ugu badan aqlabiyadda ugu badan oo codka ayaa waxay ku yeelanayaan awood ku yeelanayaan, waxayna u noqonaysaa iyaga dhiirigelin bay u noqonaysaa, waayo shaqadii waa faano la faray kama qodna. Waa in inta degmooyinka oo dhiman 48 iyo 44 maqa waxay in la maro oo markaas sidii walaalkii Burhaan sheegay marka ay soo dhamaato ayaa waxaa loo soo baxayaa, waxaa la sameynayaa xisaabtaas ah ayaa ugu badan saddexda urur siyaasadeed ayaa ugu badan aqlabiyadaas maxaa ku raadaa golaha deegaanka ayagaana xisbiyo isu bedeli doona. Dabcan ururada kale
waxa u furan inay meeshooda joogan oo urur iska si ahaadaan iyo inay ku kala biiraan saddexdaas baa furnaan doonta marka waxaan qiyaasayaa in ay ka macaashayaan in ay u tahay key ah in dhiirigelin ay u noqoto dabadeedna ay maalintii isu sii diyaariyaan habkii ay mareen hab la mid ah inay u maraan bay ila tahay degmooyinka kale marka waa arrin dhiirigelin oo aad iyo aad u wanaagsan weye waa mahadsan tahay qodax su-aashaasi ah iyadana waxaan weydiinayaa Burhaan Axmed Daahir Burhaan urur siyaasadeedka ugu kuraasta badnaada golayaasha deegaanka ee maanta ka bilowday doorashooyinkooda Puntland maxuu ka macaashayaa ama uu ka helayaa faa'iida waxa weeye cabdiasiis arrin baa muhiima in aynu ogaano oo baraarujino dabcan ururkii hela codadka ugu badan saddexaan degmo hadda maanta dhacay ka hela waxay u tahay dhiirigelin iyo maaragtay inuu sii kordhiyo dadaalkiisa oo uu dabcan dareemo ama rumaysto in uu doorashooyinka degmooyinka kalena uu saasoo kale yeelin karo oo uu natiijo wanaagsan kasoo hoyn karo marka niyadda ururkaasi iyo taageerayaashiisa ayay sii xoojinaysaa laakiin taasi macnaheedu kama dhigna haddii urur saddexdan degmaba codadka ugu badan isagu uu helo inuu markaa ku guulaystay doorashooyinkii degmooyinka dowladaha hoose ee Puntland ku guulaystay yacni kama dhigna waayo waxaa harsan intii badnay degmooyinka ayaa harsan ka ugu maanta codadka ugu yar helana waxaa dhici karaysa inuu degmooyinkasi dambe oo dhici doona uu codad badan ka helo oo markaasi uusan sidaasi ku harin baa dhici karaysa oo uma noqdaba ururka uu codka badana meel dhexe u gala ama kan labaad ama kan saddexaad uu noqdo marka tani ma sheegayso natiijada yaa helay codadka ugu badnaa oo yaa markaa soo baxay ma sheegaysa laakiin waxay hadda sheegi kartaa yaa ku guulaystay degmooyinkan oo aqlabiyadii helay oo markaa maamulka yeelan doona maayarada iyo yeelan doona haddii marka axsaabta qaarkood ay isleekaadaan waxay noqonaysaa in qaarkood ay olola sameeyaan xitaan kuwa kale oo codadka yar helay oo markaa ay isku biiraan oo markaa sidaas hoggaankii u qaybsadaan waxa weeyaan maanta ciddii hesha codad wanaagsan soo jawaab wanaagsan dadka ka hesha taasi waxay muujinaysaa xoogganaanta ururkaasi iyo in uu markaa suurtagal ay tahay in uu degmooyin kalena dabcan uu ka heli karo codad wanaagsan ololuhuna uu sii socon doonaa oo sanadka soo socda bilowgiisa ayaa tartankii degmooyin kale arsanaana ay bilaaban doonaan marka urur baa dhici karaysa inuu hadda natiijo yar keeno dabadeedna uu casharadiisa ka barto khaladaadkiisa iyo waxa caqabadihiisa iyo ciladihiisa uu fahmo iyo meelaha uu ka tabardaran yahay dabadeedna uu iska xoojiyo berin amagrasa uu kaalin wanaagsan galaa dhici kartaisku geege marka dhammaan doorashooyinkaasi ay ka dhacaan degmooyinka Puntland oo dhan saddexda urur ee ugu codka badan ee kaalinta koowaad labaad iyo saddexaad gala ayaa noqon doona kuwa u gudbi doona darajada xisbiyada oo markaana baarlamaanka ku tartami doona kuwa kalena waxay noqon doonaan kuwa markaa ku kala biira ama sagaara doorashada ama ku kala biira saddexdii guulaystay taasay noqon doontaa marka mahadsanid Burhaan su-aasha ugu dambeysa ee Burhaan iyo Cabdiqaadir Yaasiin qodax aan idin weydiinaya waxay tahay aan ku hormaro Cabdiqaadir oo Minneapolis ku sugan oo Skype-ka ku jira guud ahaan Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee aan weli doorashooyinka aan Puntland maanta ka bilowday aana ka qabsoomin maxaa laga baran karaa adigoo soo koobaya qodax walaal waxaa laga baran karaa waa tallaabo aad iyo aad iyo aada muhiim u ah waana ku bilaabay waa guul Soomaaliyeed oo Soomaali usoo hoyatay ma aha Puntland keliya ma aha waxaa laga baran karaa marka waxay tahay arrintan ah what have we learned adduunka wax lagu dhaqmo ma umalaynayo sentence ka muhiimsan inuu jiro what have we learned wax kasta waxbaa laga bartaa wixii khaladaad oo dhacayna inaan ka baranno wixii saxsanna inaan ka qaadanno anigu marka waxaan ku dari lahaa waxay tahay soomaaliya 53 sano waa waqti dheer walaal oo la sugayay dimuqraadiyad la sugayay marka waxaan aaminsanahay in aynu wax badan wax maanta inagu aynu bilaabayno dimuqraasi maanta inagu aynu bilaabayna ma jirto wax soo jiray ayaynu dabagalnay oo wax badan aynu ka sixi karnaa marka hadda tusaale ku siinayaa nidaamka hadda soomaaliya oo wax lagu soo doorto oo maanta baarlamanka maxaa ku raadaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay mar kasta isku qabanayaan walaal adduunka meel laga isticmaalaa ma jirto aqlabi nin ku yimid madaxweynuhu wuxuu ku yimid baarlaman baa soo doortay qof hadduu rabo makhaayad fadhiya ayuu wuxuu ka dhiganayaa ra-iisul wasaare hadhowna way isqabanayaan marka waxaan ka baran waxaan ka rabnaa inaan ka barno haddii dimuqraadiyad Soomaaliya oo dhan laga hirgelinayaa inaynu qaadano nidaamyada adduunka ka jira oo ah madaxweyne awood leh ama prime minister oo isagu awood leh oo madaxweynuhu aanu awood lahayn
si khilaaf ka tirada badan ugu dhaco tan budland waxaan ka baraneynaa waxay tahay complete marka ay noqoto ayaynu waxaynu eegaynaa oo ka falan qoonaynaa maxaa qalad oo dhacay maxaa saxmay si Soomaaliya dhan aynu u gaarsino marka waxaan anigu aaminsanahay wax badan baynu ka baranaynaa waana tallaabo wanaagsan oo Soomaaliya u soo hoyatay walaal maxamed qodax burhan maxaa laga baran karaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland maanta ka bilowday oo aysan weli qaban maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira iyo guud ahaan Soomaaliya adiga oo soo koobaya tani waxay ahay u tahay daba wanaagsan oo bilow ah ama dhiifi gelinaysa oo tusaysa dadka Soomaaliyeed in haddii rabitaan uu yimaado iyo go-aan in loo gudbi karo hanaan doorasho oo dadku doorashada codkooda toos ay uga qayb galaan oo laga gudbo hanaan qaabkan ah hadda xulashada ah oo sida kooban loo soo magacaabo xildhibaanada marka haddii Puntland arrinta guuleysata runtii waxay cashar wanaagsan u tahay Soomaaliya oo dhan iyadoo dee casharkaasi hadda Puntland aanay bilaabin oo Soomaaliland oo kaga horreysay ay soo qabatay dhowr doorasho kala duwan oo maaragtay golayaal deegaan iyo maaragtay baarlamaan iyo doorasho maaragtay ilaa heer madaxweyne oo madaxtooye ay soo qabteen runtii Soomaaliya dhan waxay u ahayd cashar bay u ahayd diisnaan bay u ahayd Puntland waxaan filayaa inay maamulka badan ka baratay maamulka dariskeeda ee Soomaaliland ay ka baratay imika haddii Puntland marka ka dhacdana oo magaraansa ka mid ah hanaanka federaalka ee Soomaaliyana waxay tusi kartaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed ee gobollada kala duwan maamulaya in iyaguna magaraansa ay tilaabada bilaabi karaan oo qasab ma aha in dalko dhan hal mar doorashadu ay ka dhacdo laakiin hadba waxa way sidee shayga loo xagtaa ilkaraan ku nabad galaanayo noqonayso meeshii wax laga qaban karo hal gobol ha noqoto hal maamul ha noqoto hadba kii qaban kara oo markaa nabadgelyadii iyo fasiilaadkii iyo rabitaankii la yimaada inuu maaragtay samayn kara sida Puntland oo kale ayay maaragtay tartiibtaas wax Soomaalidu maaragtay kala baran karta weeye casharna u noqon kara marka waxaan jeclahay in insha allah sida ugu dhaqsaha badan Soomaaliyana ay u gudubto maasanid burhaan kaasi wuxuu ahaa burhaan axmed daahir oo ku sugan garowe iyo cabduqaadir yaasiin cabdulle qodax oo minneapolis waddanka maraykanka qadka skype-ka ugu jiray iyo burhaan oo qadka telefoonka garow ugu jiray oo barnaamijka dabagalka wararka nagala qaybgalaya islamarkaana aan faaqidaynay xaaladda la xiriirta golayaasha deegaanka ee ka bilowday deegaanada Puntland maanta markii ugu horreysay tan iyo markii Puntland la aasaasay guud ahaan inta ayaan ku joojinayaa caawa barnaamijka dabagalka wararka tan iyo kulanta dambe intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga nabadgelyo waxaan u mahadcelinayaa dhinaca farsamada Cabdiraxmaan Jaamac Salaad.